You know the area more than everyone, everybody here present. You are also aware that Al-Shabaab continues to target Somali security forces and ATMIS forces across all sectors, continue to be vigilant as the enemy doesn't relax. We encourage you in the campaign to fight and defeat completely the enemy, Al-Shabaab. Walo wareegayna waana ka shaqeeyeen waan u diyaarsanahay madaxdeena markaas ayuu soo siisay xirooyin badan oo ka horeeyay mid aan la wareegney amaanka uu waa 100% war shiiqaan la wareegney waxaan la wareegnay ma taqaana meesha la yiraahdo miir taqwo waxaan la wareegnay Haaji Cali inta dhimanna diyaar aan u nahay waan ku filanahay insha Allah dowlaha yiraahdo down 2,000 troops by 30th June from Mogadishu to make a few remarks, then thereafter we... Yeah, thank you very much, Maximilian.